السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعيد السلامي دمان صاحبة خالقة ميل والبدوني ذيك الجوكتان كسو دواذا بوخال كينا مانتا رونانتي وحان إذن سيدا همباليو وحينو قارناي 4K سبسكرايبرز أما أفر كونو ولالا رونانتي وارن آد لغو فرحو مالنتي عن يوتيوب كان سو بلابايي حتى اسمعانا اللهين وحاد قاري دونتا 1K oo aad ayaan u niyad jabsanaa youtuber walbana sidaas waa uu soo dareemay balse ugu dambeyn alxamdulillah Allah ayaa nolol garab galay cid waliba jecel inay bulshada wax ku soo kordhiyaan sidoo kalena jecel inay wanaag bulshada u soo gudbiyaan waxaan rajaynayaa inaad taageeri doontaan oo aad garab istaagi doontaan fadlan mar waliba isku daya khayrka iyo wanaaga inaad taageertaan intaasina waxa iga ahayd waana cid waliba u baahan oo cid ka dhan ma jirto waxaan rajaynayaa markii saaxiibayaal inaad ila fahamteen hadalkaas yar ee waanada ahayd ee naftayda iyo tiinaba aan ku waaninayo muuqaalkan waxaan ku sameyn doonaa wax loo yaqaano tutorial Pixellab wax la yiraahdo ayaa jiro ama sheeyo aad u mahlayso waxyaabo iska yar oo iska basiid ah balse ah sheeyo culus ama waxyaabo culus ah runaantii waxaan filayaa inaad meel ku aragteen posterka noocan ah oo aad isweydiin jirtay sidee loo sameeyaa marka badana computer ayaa loo adeegsadaa balse anaga waxaan ku sameyn doonaa mobilkeena gacanta ayaan ku sameyn doonaa dhankaas iyo telegramka ayaan soo dhigay dhammaan saaxiibada sidaan ka arkayay waxay dhahayeen oo noo soo dhig sida loo sameeyo muuqaalkaas waan u baahanahay fadlan haddaba haddii aad ka mid ahayd intii dhankaas inagala socotay ama inta hadeer nagu soo biirtay waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad inoo like gareysaan wax kale kaama rabo muuqaalka inoo like garee maxaa yeelay like waxay ka qayb qaadanaysaa muuqaalkani inuu dad fara badan gaaro taasina aad ay farxad iigu tahay maxaa yeelay muuqaalada aan soo gudbinayo waxaan ogaanayaa inay qiimo leeyihiin bulshadan ay anfacayaan marka sidaa darteed like waa inoo muhiim muuqaalka like ku caawi mahadsanid ugu horreyn waxaan soo furani doonaa applicationkeena Pixellab si aan u sameeyno tutorialka aad soo aragtay ama sabirka yar ee ku dhex jiray saddexda shay ugu horreyn qoraalkan ayaan delete doonaa oo waan iska delete garan doonaa oo backgroundkeena maanta ma bedeli doono sidaan unbu inoo ahaan doonaa okay step ila socda haddii aad stepeska aan marayo aad khaladaan ma samayn kartiin tutorialka noocaasi ah marka haddii aad ila socoto waad samayn kartaa waadna fahmi doontaa ugu horreyn qoraalka ayaan iska delete gareeyay backgroundkeygana waxba kama bedelin hadeer marka waxaan dooran doonaa calaamadani balaasta ah ee qaybta sare kaaga muuqata markaan doorto waxaan soo dooranayaa halkan ay ku qoran tahay shapes sidaad arkaysa isla markii waxa ku soo baxi doona shapekan cadaanka ah ayaa ku soo muuqanayo kadib sax soo dhufo oo soo tig gareyso markaad soo sax gareysato shapekaaga halkaas geeska aagee kadib qaybtan hoose ka qabo oo shaashadaada la sin okay backgroundkan oo idil iska qari hadeer marka shapekan cadaanka ah ayaa backgroundkii inaga qariyay okay waxaad ku rufanaysaa halkani ee labada dhibcood ama labadan shape saaran ee layerkiska loo yaqaano markaad furto waxaad qufuli doontaa shapekii cadaanka ah ee aad ku soo darsatay okay qufulkaas ayaad ku rufanaysaa kadibna dib ayaad ugu soo noqonaysaa markaan sidaas ugu soo noqon hadeer marka waxaan dooran doonaa qaybtan iyo balasta ay mar kale dooranaynaa mar kale waxaan soo dooran doonaa shapes hadeer saad arkaysa shape kale oo cadaan ayaa inoo soo galay balse kama rabna shapekan inuu ahaado cadaan oo kalarka ayaan ka bedeli doonaa colorska kugu jira dhammaan midka rabtid ayaad soo siin kartaa khasab ma ahan midka aniga adeegsanay inaad adeegsato midka rabtid ayaad soo dooran kartaa okay kalarkan ayaan soo dooranayaa kadibna waan yareenayaa okay sidaas ayaan u yareen doonaa okay xoogaa weli waa sii yareenayaa oo intaas oo kale ayaan ka dhigi doonaa markaan sidaas ka dhigo waxaan imaan doonaa qaybtani dhexe waxaan ku rufan doonaa halkaan ay ku qoran tahay relative position markaan relative position soo doorto waxaan dooran doonaa midka ugu hooseeya ee qaybta dhexda ku jira okay meel kale ha dooranin midkaani qaybta dhexe ku jira ee labada falaarood midna kor u jeeda midna hoos u jeeda dooro kadibna tig soo dheh oo positionka ayaa ku saxmayo okay markaynu sidaas u soo doorano cube ayaan dhihi doonaa oo asiga ayaan cube ka sameyn doonaa markaynu cube ka sameeyno xoogaa hoos ayaan u jiidi doonaa oo shape ka dheer midkaani hore ayaan ka dhigi doonaa okay waan ka yara dheereed doonaa
okay hadeer marka waxaan filayaa inuu ka yara dheer yahay kadib waxaan ku dhufani doonaa halkii ay ku qorneed relative position ila soco fadlan haddii aad ila socoto stepskan waad fahmaysaa kadib dooro qaybtaani dhexe ee midka ugu hooseeya ah markaad doorato xoogaa yar ayaan shaybka halkaas u celinaynaa okay sidaas oo kale kadib mar kale dooro si uu kugu saxmo kadib tig ayaad soo dhihi doontaa marka hadeer waa inuu saxan yahay oo marka waxaan soo dooran doonaa midkii koow ayaan dooranaynaa markaan doorano koob ayaan dhihi doonaa oo waxaan rabnaa cabirkiisa inuu ahaado kadibna qaybtaani gadaal ka xigta ayaan dhigi doonaa waxaan ku noqonaynaa halkan relative position kadibna waxaan saxi doonaa positionka uu ku taagan yahay okay marka hadeer tig ayaan soo dhihi doonaa midkan ayaan xoogaa iska yareen doonaa ama iska gaabin doonaa xoogaana siiskiisa waan yar fidin doonaa maadaama uu yahay midka u dhaxeeya labada shayb kale okay kadib relative position tag oo cabirkiisa ayaad iska saxi doontaa hadeer sidaad arkayso waxaan samaysanay saddexdii shayb ee sawirkaan soo dhexgelin lahayn okay marka hadeer waxaan soo furan doonaa qaybtaani layerkis kadibna tig ayaan dooranaynaa oo sax ayaan soo dhihi doonaa saddexda xab ugu korayso ayaan sax soo dhahaynaa backgroundkii hadaayo aad fuqulatay ha ku darsanin saddexda shayb ee cagaarka ah ama baluuga ku ah ama gaduudka ku ah ayaad sidaan soo yeelaysaa kadibna waxaad ku rufani doontaa halkaani labada falaarood ee saxda dhinacaasi ka xigta ayaad ku rufanaysaa kadib okay ayaad dhahaysaa waxay ku noqon doonaan hal shayb sidaad arkaysaa deer halkaasi tigtaan ku saarayo hal shayb ayay isku noqdeen okay ka soo noqo kadib waxaad tagi doontaa halkaani relative position waxaad dooranaysaa labadaani dhexe ayaad isla dooranaysaa okay labada dhexe ba hal mar ku wada dhufo kadibna tig soo dheh markaad hadeer sidaani tig u soo dhahdo waxaad tagi doontaa ama aad dooran doontaa shaybiskaaga kadib waxaad imaan doontaa shadow okay shadow ayaad ku dhufanaysaa kadibna waad furaysaa oo enabled ayaad ka dhigaysaa markaad sidaan enabled aga dhigto kalarkaa rabtid ayaad saaran doontaa okay aniga kalarkaasi balaaga ama madowga ayaan doortay markaan doorto halkaani ee buller radiuska ah waxaan ka dhigi doonaa 4 sidoo kale halkaani ay ku qoran tahay opposite x-kan minus uma baxaysid haddii aad dhankaani minuska aado waa ujeedaa wuxuu yeelanayaa shadow ayuu yeelanayaa balse lama rabo dhankaani balaast ayaad u naqaysaa dhammaan shaybiskaaga marka midkaani dhex waxaad ka dhigani doontaa ilaa iyo 3 ayaad ka dhiganaysaa oo balaas wadata 3da markay balaas wadato waxaa lagu fahmayaa oo calaamada balaasta ama raacayso balse haddii aad dhankan u noqoto calaamada minus ayaa ku raacayso taas oo ay micnaheedu tahay yacni inaad haysato minus inaad haysato okay marka minusna yay wadanin balaasna sidaas ay waa la qariyaa inta badan xisaabaadka iskuulka taa markaad ku baranayso calaamada balaaska lama muujiyo okay hadeer marka midkaani kale waxaan ka dhigani doonaa ilaa iyo 4 ayaan ka dhigan doonaa sida midka ugu sareeyo oo kale tartiib meeshaani balaasta u dooro 4 ayaad ka dhigaysaa okay hadeer marka sidaad aragto waxaa inoo saxmay buller radiuskii opposite x iyo opposite y runaantii x iyo y markaad soo xasuusato waxaa kugu soo dhacaydo xisaabta aljabra waa aljabra oo kale marka opposite y iyo opposite x kaasi wax bay qaabilsan yihiin oo shadow ayuu yeeshay shadowgaas oo aan si fiican loo dareemeynin balse si qurux badan ugu soo baxaya kadib tig ayaan soo dhihi doonaa oo waan soo tig gareysan doonaa markaad shadowga sidaas u soo geliso kadibna aad soo sax gareysato waxaad soo furani doontaa qaybtaani ayaad soo furanaysaa okay qaybtaani layerkiska ayaad soo furan doontaa markaad layerkiskaaga soo furato waxaad dooran doontaa calaamada saxda iyo calaamada khaladka ah qaybtaas ayaad dooranaysaa markaad doorato labadan ayaad isku xiri doontaa oo kadib waxaad dooran doontaa calaamada saxda ah midda dhankaani ka xigta ee labadaani shayb isdul saaran ah markaad doorato okay ayaa ku soo baxi doonta sidaas ayaad ku fahmaysaa okay dooro kadib markaad okay doorato wuxuu ku noqon doonaa shayb hal xaba ah kadib aad ka soo noqonaysaa markaa ka soo noqoto kadib qaybtan hoose ayaad imaanaysaa waxaad dooran doontaa halkaan ay ku qoran tahay erase color markaad doorato enabled ayaad ka dhigaysaa ama halkaas ayaad soo furaysaa hadeer waxaa inaga baxay kalarkii caddaanka ah marka anaga sidaas maa rabnaa maya kalarka caddaanka waa u baahannahay balse waxaan rabnaa inaan iska saarno kalarkaani baluuga ah okay si aan iskaga saarno kalarkaani baluuga waxaan dooran doonaa qalinka kadibna waxaan dooranaynaa
kalarka baluuga ayaan ku aadinaynaa qabo kalarka baluuga ku aadi markaa ku aadisa tig ayaad dhihi doontaa haddeer marka waxaa kuu soo noqday kalarkaagii caddaanka ah oo waxaa laguu ogolyahay inaa hal kalar un iska saarto dhammaan kalariska hal mar iskama saari kartid okay haddeer kalarka baluuga ayaan iska saarnay tig ayaan soo dhihi doonnaa markaynu soo sax garaysan waxaan dooranaynaa qaybtaani balaasta ah markaynu dooranno markaani ma dooran doonno shaybis balse waxaan dooranaynaa from gallery si aan ugu soo darsano sawirka aan rabno okay sawirka aan rabno waakina ninka waakina sawirkiisa adiga waxaan kuu soo dhigayaa telegram groupka ama sawir kale caadi iska isticmaal sawirkaaga xitaa isticmaal balse sawirkan haddii aad u baahan tahay telegram janaalkan ayaad kala dayi kartaa telegramkan si aad ugu biirto commentiga ugu horeeyo ayaad tegaysaa linkigaas ayaad raaci doontaa okay ugu dambeyn tig ayaan soo dhahayaa oo waan soo sax garaysanayaa haddeer sidaan ayaan ku sameynay miyay aaminaysaa maya weli sidaan laguma sameynin ciyaarta weli way socotaa okay ugu dambeyn waxaan maraynaa qaybtii ugu dambeysay ee muuqaalkeena fadlan haddii aadan weli muuqaalka like saarin like saar like-tu waa inoo muhiim mahadsanid okay waxaan soo furani doonnaa halkaani layrikiska markaynu soo furano sawirkii aan ku soo darsanay ayaan qabanaynaa kadibna hoos ayaan geenaynaa oo sheebkii hore ayaan kor marsiinaynaa okay haddeer marka sidaad arki karto waa sameynay okay waa sameynay ma aaminaysaa okay haddeer marka xoogaa wax baa yara dhiman waa saxi doonnaa okay maxaa inaga dhiman waxaa inaga dhiman inaan sawirkeena meeshaa rabna gey karno ama aan hagi karno okay haddii aad marka sidaan u doorato waxaa kaa dhaqaaqi doono sheebkii ayaa kaa dhaqaaqi doono marka calaamadda aan dhuugane hadduu lacala kaa dhaqaaqay oo aad dooratay halkaani soo fur kadibna xir waxaad xiri doontaa sheebiskaaga sheebiska kor jiro ayaad xiraysaa okay kadibna waad ka soo noqonaysaa markaad ka soo noqoto sawirkaaga ayaad qabanaysaa waa ujeeddaa sawirka waa la dhaqdhaqaajin karaa haddii aan halkaas ka saaro waa ujeeddaa siday noqonayso hoos iyo kor waa u bixin kartaa balse waxaan rabnaa inaan isku habayno oo aan ku aadino qaybtaani dhexe inaan wejiga ku aadino garbihiisana inay labadaas qaybood ka soo baxaan haddeer sidaad arkayso toos ayuu ugu aadan yahay oo sidaan waa ku seefgaraysan kartaa balse haddii aadan rabin inaad sidaan ka yarayso sidaan ayaad wadaysaa kadibna bartaasi dhibacda yar ah ayaad qabanaysaa oo xoogaa waad yaraynaysaa okay bartaasi dhibacdaasi ayaad qabanaysaa waad iska yaraynaysaa oo haddii aad rabto waa inuu wejiga si toos ah dhexdaas ugu soo aado okay haddeer aniga sidaad arkayso si toos ayuu wejiga dhexdaas ugu soo aaday garbahan waxay ku aadeen dhankaasi kale waa ujeeddaa marka sidaas ayaa loo saxayaa okay waxaan rajaynayaa inaad ila fahamteen qaabka saxda ah ee loo sameeyo tutorialkan saaxiibayaal muuqaalkeen halkaas ayuu ku egyahay waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad mar weliba inoola socotaan wixii aad jeclaan lahaydna inaan muuqaalka soo sameeyo waxaad inagu reebtaa qaybtii commentiga haddeer waxaan dhihi doonnaa save kadibna waxaan dooran doonnaa save as image kadibna waxaan dhihi doonnaa halkaan ayaan soo furaynaa altara ayaynu dooranaynaa kadibna waxaan ka dooran doonnaa save to gallery haddeertaa marka waxaa nagula seefay galleriga moobeelkeena aan ku soo tuso dhexda ayaan ugu soo noqonayaa kadibna waxaan soo gali doonnaa galleriga moobeelkayga sidaad arkaysa qaybta ugu sarraysa asiga ayaa kaaga muuqan doono waa u jeeddaa sida quruxda badan ee aan u samaynay aan ku soo zoom gareeyo waad aragtaa qaabka aan u samaynay wejigiisa waa u jeeddaa qaybta dhexe ayuu ku aadan yahay garbihiisa garabkiisa dhankan ayuu jiraa midka kalena dhankan ayuu jiraa runaantii marka la arko tutorialkan waxaa loo maleeyaa in lagu sameeyey photoshop ama computer marka moobeelkaaga ayaad xirfadaani wax waliba kugu samayn kartaa fadlan haddii aad danaynaysa xirfadaan inaad barato kooriska diiwaangelintiisa ayaa weli socoto oo yaa laga buuxinin oo waad la qabsan kartaa waadna nagu soo biiri kartaa mahadsanidin saaxiibayaal intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga waxaan idin leeyahay guulaysta goor waliba